waxaan u maleynayaa shalay markii ay haweenka joogtay, haweenku sidaasoo kale ahayd, cirkaasay mariyeen. Laakiin anaga dowladda sanadka noo axatay iyo sportska maalintay keeneen, waxaa laga yaabaa inayna maalinta ayada sportka jecleyn iyo dhalinyarada. Laakiin markay timi maanta, haweenka waxay ka jeceshahay sportka dhalinyaradan filaya. Taana waxaa nooga muuqatay sida ay maaragtay ugu hagaarbaxday, sida ay albaabkeedu qof kasta ugu furan yahay, sida ugu dhiiran tahay. Annagu markaa midda keliya oonu isla garanay oonu rognay dhinac walba ka eegnay, magacu hal buu noqday. Hal meel loo dhaafayna waa la waayay. Haddaa ila qaadateen annagu aan isla garanay, waxay noqotay Khadiija Qaran. Marka haddii anagu aan eegnay halkaasaan dhaafin kari weynay Khadiija Qaran. Haa, marka aad iyo aad baan maarata runtii raal uga nahay sida uu sheegay Professor Dr. Cali Cusmaan. Halkaasay ka wada muuqataa dadkii wax qabtay haliyayaasha sportsku. Markaan leenahay maadayaasha sportsku, rag iyo dumar waa ku wada jirnaa. Way isku qasteen, iskuma qasnayna. Xasladda tan waxaa iska lahayd wasiir Khadiija Qaran. Saasaanu markii abaabulkeedaanu gelaynay saldhigeedu kaasuu ahaa. Qofka bini'aadamka waxaa fiican hadduu wax qabto in la sheega fiican. Khadiija ana waa ardaydeeda, waa gabar yar, runtu waydiisha waa gabar yar, laakiin caqligay ka weyta mushkila taas waay. Lama wasiiraan islahayn, markaan wasaar ku-xigeenka wasiir baan islahayn. Waa ku ammaanaya runtii, waa ku ammaanaya, waa ku ammaana barkii way yartahay. Yaraantee lagu ammaano waaye aniga alxamdulilah shan wiil ii haysaa, adeer wahay marka idanta ammaan kale waaye. Marka qadarin gaara ugu fadhidaa in lagu ammaano meel aan goobjoog ka ahay oo layidhaha shaqadaasay qabatay. Waan idiin sheegaa istaadi Muqdisho in la dayactiro isnada joog waa ogtiina oman idinkoo dhan. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradeenna Khadiija Qaran oo runtii magacii qof bini aadan Soomaaliya la siin lahaa oo ugu weyn maanta la siiyey waa inay istahashaa runtii. Marti sharaf kale joogta wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha iyo ganacsadayaasha iyo agaasimayaasha runtii kulligiin waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dad ragga iyo dumarka kale fadhiya halkan ciyaartoodii hore ah waa qaatay magac bixintii magaca, laakiin waa culus yahay qaranka Soomaaliya in dusha laga saaro. Sharafa iyo daa waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay sportiga waxa keliya looga daydo waxa waaye marka lagu dhaho kontonkii oo kasoo shaqaynaay. Annaga waxaa nala leeyahay 20 sano siyaasad ku jirteen meel iska fariista. Marka waxaan tusaale u soo qaataa kontonki dadkii sportiga ka shaqaynayaan la shaqeeyaan dha. Adduunka waaye aragnimadaa la qaataa iyadaa wax badan aad dadka ka bedesho.